السلام عليكم عبد القادر. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. واكو ما هي نتوقع شاهد لايف مع تخفك فوسو قلي واي لكن تلف هو غيب قاضو. عبد القادر وعبد القادر والسعودي وانن قدر سن وربعده المان تي في ووريه عبد القادر سودو والسعودا او نف اني سو يدي غله هذا شر دعي لحلاتنك الى لحلاتنك شركاس او دهه وها لوغ ارنسانيا ام دي لو فيرنيا iski la galay Ethiopia na laba kun isteeto banki nabada la waxa aad badan sidoogsan marka maxaa adigu seen waragtay heshiis maartay uu ka soo bixi doono shirkaasi maartay nabadii bay si wadaan iyo hadalkii ma abi ahmed bay rabaan inay gilgilaan u leeyeen noo yeed ma maxaa ku soo adii xilligan bal adigu fikirka ka dhiibay seen waragtay مشكور انسان يا دمان او هاي ورياش كمان تي في مركز سلام الله ان معناها كاميرا دي يفهم ويساعد انا واخ ماي ان وحاوي هرت سؤال انا دي ويدي سرنتي ان اورك اون لف ما انت هنا معناها شر اسكو ييرو كلي سدحه او قتشتو مخو عايس او قتشتو واخ معناها سا اسي بعيدسن معها او دباته كلا لو سي قادن كرا معها الانجنيير كو كلوان دغيسنيه هدا بروفيسوركا waxa way wararka oo la wax qabsanayay oo kaliya sidaan qiyaasayo shirkoodi caadiga ahaa ee joogtada ahaa ee sanadkii mar qabsan jireen ayay la taaynay qabsadaan ta kale way ku jirtaa in macnaa Ethiopia xogaa loo yaray madax galgilayo oo maadaama iyagu naftirkooda ay maalmo dhaweyd markii ay Somaliland badii ay u sii xidhay Ethiopia ay ku eedaysay in oo inala ay ka mid tahay dayowga macnaha ka soo horjeeda hadalladooda sida qiyaasayo waxaa ku helaan qalin ku helaan waxa ay sheegay xornimadoodii Ethiopia ay qolatay in maanta oo aan la fay dagaal qaadayso oo ay dagaal iyo hubki dib u qaadayso ana ila ma aha mana noqonayso mana dhaxayso arinta iyada aanu intaan ka ogahay saasi u badan tahay mana noqonayso oo la tur dambe gelin mayso qorid mana qaadan mayso dagaalna dagaalamayso waxa ka dambeeyo waxay ku dagaalamaysaa qalinka Ethiopia waxay iskiga celinaysaa qalinka Abi Ahmed waxay iskiga celinaysaa qalinka way wada hadlayaan waxa shala saxiixda Gooriyala inaguna waxaan nahay waxa ay u kaadi waxyaabihii shala saxiixeen ee weeshii horta adduweynuhu goobjo kama ahayn wadanka kaliya joogay goobjo ka ah wuxuu ahaa Eritrea United Nations kuma joogin wadanka Mareykanka iyo European Union kuma joogin waxyaabo badan oo muxuu ahaa lagu dhaliilay ayaa jira heshiiskaas waa sida xaqiiqda marka oona nafhadda waxay leedahay heshiisyadii heshiiska aanu galnay waxyaabo badan ayaan la fulinin oo Ethiopia ka caga jiidaysa adiguna waxaad leedahay muxuu ahaa qalin ha ku raadiso wax walba oo wax walba hagaagaya baad leedahay marka saas ku qabanaysa labadaas horta Axmed oo dib aan u noqonno heshiiska waxaa ka qayb qaatay dawladda Norway Ingiriiska iyo Mareykanka Eritrea iyo Ethiopia iyo ururka IGAD inta aad sheegtay midna kama joogin kama joogin iyo Mustafa Umar oo markaa madaxweynaha deegaanka ah maamaha loo magacaabay intaas bay ahaayeen hata Eritrea wasiirka arrimaha dibadda shirka lagu saxay muura fadhinin waxaaba lagu dhalinay oo taas ka mid ah oo la leeyahay heshiiska aad gashaan wax maartay international community oo goobjo ka ah ma jirto oo maartu ku cayaadin karto tomorrow Ethiopia haday ka baxda hata ayaa ma hadayban fulininba sida ay hadda iyagu ku andacoonayaan inaan waxyaabo badan la fulinin marka waxyaab badan baa mugdi ku jiraa laakiin waxaan ku diinayaa hadda ONLF maadaama iyada dokumenti gal ah oo saxiixan Ethiopia ay kala haystaan
ووشي عيلان إتوبيا ناهي ستا عيلان أولي لفنا هستان هدون كنا روصو الشعب بحين كران وانيدي كران نو نبتقلي عن قاعدني نبتقلي دي أيام قلن كأيام حكو الدونيني نبتقلي سلاسا قاعدني نبتقلي دي نو وانوضنا وليش دي بانوضنا لكن هدي واح انترافيرس نروي أشو أنه محو هاي الشيء سيدان وغي جوابي لنا الدون كو أتصر هين أيام معناها معناها كشقيننا لكن ما انتعونا لفتقال عنو المانو كل التالينا يو ila ma hayneen qaadaysa dagaal duurkan ay ku noqonaysa ila ma hayno waa mid waxaan rajaynayno waayo marna dagaal dan uguma jirto dadkeena weynognahay in muddo badan dadkeena la leenayay oo qaxayeen oo barakac lagu sameeyay marka marna kulamo talinayno muxuu ahaa inay oonalaf maanta ay dagaal ku dhawaaqdo waayo weynognahay in hadii ay oonalaf u hanqaltaato xaga iyo muqdisho iyo masar gacan haadinaya مروه معارضك أي دهني أيتوبيا وانتاجنا نحن وكان هذي وقع عن قطاعنا وحنا أمسنا هنا بريتكال مستعج خلاص وين أي جليان شعب كسومالي ديان كسومالي ده أوجد رجينا أي معرت أي مرلبات أي قط كردي دوران وأنا مت معرت أنا كتالنا إنه أما كسر شيء إنه إن تتكلم دجال الجليو ولبنا وها إن دجال إيو سياسة لقسوة بالمقدشو لا صار هذا ديان كنا يدنا وان يدنا ميان كسر شيء إنه waa nabad baynu umadeena ku hormari kartaa nabad baynu umadeena guul ku gaari kartaa laakiin sidii nabada loo ilaashan lahaa in laga shaqeeyo loo baahan yahay hay ahmedo dad macnaheedu dad haasid ah ayaa ka shaqeynaya inay arinta dhacdo oo abi ahmedna dhagta ugu sheegaya laakiin oo la fulimeena oran anigu waxaan taageeraya Soomaaliya waxaan taageeraya Masar afayankeeda laga maqlin gudoomiyeheeda laga maqlin xataa xubnahooda laga maqlin waxaas laakiin waxa inta badan wada oo arrimahaas inta badan buunbuurinaya dadka haasidka ee aanu jecleyn in macnaha dadkan macnaha muxuu ahaay oona lafta taageeray oona rafto inay nabadgelyo ku noolaadaan oo ay wadanku nabadgelyo ku joogaan dad diidan ayaa arrintaa wadaa oo doonaya inuu ninka ogaadeen ku mar walba u dhinto isaga uu dhinto Itoobiya uu xabadka u dhigo oo muxuu ahay xabadda Itoobiya uu xabadka u dhigo taa ayay dadku doonayaan taana oona laf weydiiday inaguna waan diidna shacabkuna wuu diiday mana ogola ninkii taa wada isaga u taala abi axmedna dadkan kula talinaya ele muxuu ahay geeska afrika ka dhig jirjirasaan ka dhig kan ka dhig waan ognahay ma doonayna inaan sheegno laakiin waan la soconaa hay-adaheenna dhan waan la soconaa anagu waan la soconaa anagu wariyaal baana wax walba waan la soconaa cid walbo interferskaas leh waan la soconaa deegaanka waxaa dib ugu soo noqday nidaamkii horeeta maarta leego laagana way noqnaahay dhibaatooyinka dadka u geystay waxa lagaas goobjoog badahayd leego maartay dhibaatooyinka dadka u geysteen beesh ogaadeen in la maartay beegsanayay in shaqooyinka laga eriyay 10,000 oo maartay beesh ogaadeen kaliya laga eriyay oo maartay la yiri shahaada Soomaaliya laga soo qaatay kama shaqeynaysa deegaanka oo group maartay Cabdimajiid iyo Ciid iyo kooxdaantay isbahaysteen muxuu ahaa dadka la leenayay la xirayay la waarsanayay iyadoo markaas ay tigreeg ku shaqeysanayay marka dadba waxay leeyihiin leegadii baa dib isu soo abaabushay hadda waa dhibaatadiina way dib u soo noqonaysa marka ONLF waa runta waa la dhaxgalay in la kala qaybiyo la rabaa in laga xanaajiyo la rabaa in dhibaatooyin loo geysto rabaa laakiin inay wax ka dhigaan ma waa inay fiiriyaan nabadda iyo mucaartay xasiloonida deegaanka inay fiiriyaan weeyaan marka adigu maxaa leedahay leego raag ay ka wado deegaanka Soomaalida waliba gaar ahaan magaalada Jigjiga sidoo kale waxaan ahmedow ar xaqiiqa intii aan ka baq aan ka aan ka lixleexanay ayaad ku dhufatay run weeye leega soo noqotay leego oo bis marinin baa taagan oo maanta taagan oo wadankiina fadhida oo Addis Ababana fadhida leega ayaa Addis Ababa maanta fadhida leegadi saxda ahayd runtaad ku dhufatay ilaa qof runta lagama xabsado ma garatay runtaad ku dhufatay markii hore ma doonaynin in micnaha aan dushaan ka marmarayay laakiin hadda ayaga waad ku dhufatay aad runtaad ku dhufatay marka sidaas daraadeed leego ayaa qorshahan wadaa ninka leeyahay abi axmed ee dhagta ugu sheegtay abi axmedna haddii uu qaato waxay ila tahay arrinta iyada arrin maaragtay xanuunkeeda la weeyo laakiin waxaan ku hayaa 100% guarantee aan ku siinayaa inaan oona la fixinin leegana aan waxba ka qaadaynin afkayna ka hadlayaan qolina ma qaadanayaan afka maxaad ugu hadlaysaa haddii lagu xiran waan arkaynaa taasaan ku hubaanayaa waa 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 waa
gursum bambas areas oo dhan ay hormay ku soo shaqeyso oo ay projectiyo ka fulinayaan isla markaasina la rababa in muxuu aha xuduudda u dhaxeysa oromada iyo Soomaalida la qaado oo la yiraahdo muxuu aha wax xuduuda ma jiraan oromada meesha rabta hagasho ganacsi ka sameysto beer ka sameysto la isdhaayo nimanka tigreega waxay ku fiicnaayeen iyagoo arkayay muxuu aha dhul balaarsiga ay qoomiyadaha isku wadaan ay qoomiyad walba dhulkooda u goysay laakiin hadda waxay u muuqataa in maarta xuduudihii la qaadayo dad gooni aanan muxuu aha naas muujinayo oo muxuu aha ay dhul balaarsi wadaan marka arintan dhul balaarsiga iyo xuduudahan iyo muxuu aha iyada see u aragtaa wallaahi horta ninka la yiraahdo axmed oo arintaa iyada horta waxaanu ka maqalnaa miidiyaha inta badan waxaanu ka maqalnaa miidiyaha ayaan ka maqalnaa meel kastaba laakiin miidiyahaas waxaan qihi karaa waa miidiya xaasid wey xaasid waa miidiya xaasid ah qabashiga xaasid baa lagu yidhaha marka waxaan u arkaa inuu yahay miidiya xaasid ah miidiyahaasoo diidan dadkan inay nastaan oonlef inay nasato inay waddankeedii nabadgelyo ku joogto inay muxuu ahay waxeeda qalin ku raadsato dad diidan ayaa arrintaas samaynaya waana leego wey waana la fahamsan yahay meel kasta inay joogaan leego keliya ma joogto etoobiya keliya ma joogto meel walbay joogtaa meel walba soomaaliya joogtaa waxay joogtaa muxuu ahay somalilan bay joogtaa waxay joogtaa meel walba de waddanka soomaaliya o dhan meel waddanka soomaaliya o dhan bay joogtaa marka leego danaheed waa maxay maayay u shaqeeyaan leego waxaa weeye waxaa kasoo anti ogadism wey leego sideeda waa markii hore waxay ku dhismatay antiogadismhaddana waa sidii weye leego macnaheeda waxaa waaye waa muxuu ahaa maseer ka dhashay ururkii onlf oo markaasi xukuumadda hogaaminayay sax oo cabdillaahi bin sacdi madaxweyne u ahaa marka waxaa la isticmaalay dad dhalinyaro ogaadeena ayaa la isticmaalay si ay u burburiyaan dowladdii onlf ee markaa ku jirtay magaalada goday marka ay arrintii macnaha muxuu ahaaye la galay arrintii kala dhacday oo cabdillaahi bin sacdi xilka laga qaaday ee la xiray muxuu ahay caasimada lasoo wareejiyey jigjiga la keenay waxaa dhacday in dadkii shacabka ahaa iyo dadkii aqoonyahanadii xildhibaanadii in la ugaarsado oo qof qof loo qabto qof la dilo qof la xiro magaalada jigjiga habeen walba magaalada jigjiga shanshan qof la xiray qof baa loogu dili jiray anwaan joogay oo waa la xabaali jiray oo muxuu ahay waxaa lagu xabaali jiray meelaan la garanaynin kadib leegaa soo baxday huurso meel layirahdaa lagu shiray huurso markii lagu shiray waxaa la yiri waa inaanu ka hortagnaa onlf iyo waxay wadato dowladda raba inay noqotaa dowlad muxuu ahaaye dadka soomaaliya u siman yihiin gaar ahaan muxuu ahaa dadkan de etoobiya degan soomaalida etoobiya degan marka waxaa la keenay daa-uud baa la keenay daa-uud markii la keenay waxaa la yiri daa-uud baa la isticmaalay isagoo leegadi ah waxaa la yiri mahda ayuub allah u naxariistay inkastoo mahda ayuub uu diiday oo isaga uu aad uga horjeeday laakiin daa-uud baa la keenay daa-uud waa ki yiri dadka soomaaliya ka yimid ee shahaadaha shahaadooyinkooda soomaaliya jaamacadaha soomaaliya beenta wata waa in muxuu ahaaye kulli shaqada laga duceeliyo ani waxaan ka mid ahaa dadkii markaa meesha ka shaqaynaya waxaan ahaa agaasinka xiriirka dadweynaha public relation office wasaaradda maaliyaddan ka ahaa anugu laakiin waxaan ku roonaha shahaadadeydii markaa la imid waan qaaday etoobiyaan tagay waan soo tasdiiqay wasaaradda waxbarashada ay soo saxiixday gana sowdhe wasiiraddii wasaaradda waxbarashada ayaa igu soo dhufatay shaabada inay lamid tahay shahaadadeeda shahaadadii etoobiya laga qaatay gartay haye waan haystaa ilaa hadasidii baad adu ku nabadgasho shaqada ku wadatay ani waan ku nabadgalay laakiin dadkii kun iyo dhowr boqol baa hal habeen la yidhi maalintii dambena waxay la gaareen labaatan kun markii dambena soddon kun afartan iyo shan kun oo dadaa marki dambe banaanka loo ceriyay hayo markaas dadkaasi ma shahaadadan baa loo diidanaa mise qabiil ahaan baa loo erganayay qabiil ahaan wey shahaadada baa lagu xiraya lakin qabiil ahaan wey marka waxaa jirtaa fiiri dad soomaali ah oo soomaali ka yimid oo jaamacado kasoo baxay oon qabiilka ogaadeynahay oo iyagu shaqaynaya loo ogolaa inay shaqeeyaan haye wallahi been ku sheeg wallahi qofka hartood weydii jigjiga weydii way nala joogeen haddaan rabtina muxuu ahaaye cirkaba haddood hebel aan ku dhihi karo oo ana ila shaqaynayo shahaadooyinkooda magacaabin marka soomaalidii kaleeto shahaadooyinka soomaaliya wadatay shaqadii waa loo daayey dadkii kasoo jeeda beesha ogaadeen ee shahaadooyinka wadateena shaqadii laga eriyey waa laga eriyey sababto waaonlf bay taageereen xubno onlf wey sel waxa la yirahda weye onlf bay lacag siinayaan marka sidaas daraaddeed muxuu ahaa ii sheegay shaqada saasaa looga qaado si ayna waxba ayna u kaalmaynin marka waxaa dhacday wax la yidhaahdo dadka reer jijiga kulle way dhegeysanayan way maqlayaan waxaa lasoo maray in la yidhaahdo
marka maalkii uu soo noqday ninka la yiraahdo qadar maalintii magaalada jijiga waxa ka dhacay qastiya ka dhacay dhaanta la tumanayay waan hortaagnaa dhaantada waxaan ka xusuustaa waxay lahayn dadka waaweyn leego oo noogna dhibaato dadku u geysteen oo saxaabaalka ay sameeyeen barakacinta ugaarsiga muxuu abdeesho ogaadeen marka mar labaad inay is soo abaabulaan oo ay maartay dhibaatooyinka abuuran deegaanka midna kama yeelayno waa in gooni lagu fiiriyaa la iska qabtaa marka arrimahan kale ee xaggan ka soo kordhay dhinacan iyo ninka taleefanka ugu jira ma ku soo noqdaa mise waa xaggan iyo faanada ka hadlay dagaalada ka socda Itoobiya gudaheeda كل دفاعي توبي هذا مالمان هذا ولا بس عرض لكن كل دجال وصع ده هم دجال صع ولا صع ده لكن مالمان فيزا سكيرها ورالك يوحي ده وانقير الدعاية مرقى اسمه رأي فريقك دب ما لو ما صدق أوكي بكارد ونوسع لي هذا مع القيف قادنس إن شاء الله أي أوكي هذا وانك قبنا هنا أحمد بك قبنا هنا أو سيدا نور وينك صواعي كدبنا برامج وانك قبنا هنا مرقى وسيدا وعبد غادر شاقي رمتي أهلا السلام عليكم السلام عليكم جنرال احمد ويلكم ويلكم لايف باكو جرنا برنامج وكيف بغاني سوما وكيف بغاني سوما وكيف بغاني ربع ساعة وكيف بغاني سوما اوكي نو بروبليم اوكي جمال بعثنا انا كقبانين مردو انت انا جمال كقبانين abgaadir wuxuu ka dhawaajiyay uu yiri leega ayaa haddana dib u soo noqonaysa oo rabtay deegaanka inay marka la afgambiyaan isla markaasina oo nalaf ay colaad iyo been badan ay ka tabiye ka sheegeen oo ay abi axmed dhegta wax ugu sheegayaan si maartay haddana mar kaleeto loo barakiciyo oo muxuu ahay hawdku u galaan marka leegadu dhibaatada ay deegaanka ka abuurayso markii horetana ay abuurtay haddana ay wadaan maxay salka ku haysaa iyadu